gudoomiyaha gobolka Banaadir aan duqa magaalada Muqdisho Umar Maxamuud Umar Finish ayaa markale digniin ka soo saaray dadka xoolaha ku soo daaya wadooyinka magaalada Muqdisho kuwaas oo maamulka gobolka Banaadir hor u sheegay in dhibaatooyin badan ku yihiin bilicda magaalada Muqdisho Umar Finish ayaa wuxuu sheegay in maamulka magaalada Muqdisho wadooyinkeeda ku arkaan xoolo fara badan oo daadsan kuwaas oo u badan loo isla markaana wadooyinka magaalada Muqdisho dhibaatooyin badan ku haya gaadiidka noocyada kala duwan sida ku nool deegaankan waxaan sidoo kale aan uga digaynaa inay lo'da ku soo fasaxaan magaalada waxaad arkaysaa wadadii laamiga ahayd oo lo'ay iska fadhido fara badan oo baabuurta ama hoon u yeeray ama shaalaha ku xoojiyay wax kaca aan la arag xagee la maraa marka lo'du marka waa hanti dad leeyahay marka hantidaas dadka inay maareeyaan oo ay ka bixiyaan magaalada ama meel gaar ah ku xirtaana laga rabaa inay ku soo fasaxaan laamiga wax loo baahan yahay ma arrintaas marka wax ka dhalan doona ciqaab ayaa ka dhalan doonta sidaa darteed qof walba naafka loo ay leeyihiin ama arag ay leeyihiin ha ka ceshadaan magaalada iyo wadooyinka magaalada oo lo'da laga ilaaliyo oo qashinka laga ilaaliyo oo nadaafadeeda la dhowro waxa ay horumar u tahay bulshada caafimaadkeeda iyo bilicda bulshada waxaanu ku ballannaahuba waxay noqonaysaa insha allahu tacaala beled nadiif ah iyo bulsho nabada bulsho nabada iyo beled nadiif ah taas ayaa nala ka rabaa inaan dhammaanteen mas-uuliyad iska saarno maamulka gobolka Banaadir ayaa hore magaalada Muqdisho uga furay xarunta baad goobka xoolaha lagu xareeyo iyadoona uu jiray howlgal xoolo fara badan lagu soo qabtay kaasi oo laga sameeyey wadooyinka magaalada Muqdisho